munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen beesha shiiqallo bigay oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoono, waxgarad, dhaqan, siyaasiyiin, haween iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay Muuse Macalin Farey iyo Titoor Faarixi oo labadaba ka mid ah nabadoonada iyo aqoonyahanada beesha shiiqallo bigay ayaa waxa ay ka sheekeeyeen taariikhda ay leedahay beeshan. Beeshan shiiqallo bigay oo meeshan maanta fadhida ee beeshani taariikhday ku leedahay dalka Soomaaliya ee gaar ahaan gobolka Baraandir waxay ku maamuli jireen aqoon iyo ilbaxnimo iyo ehel diimeed ayay ku maamuli jireen. Aqoontaasna waxaa ka yaala taariikh oo hees ah, bal eega aqoontu inay itaal ka roon tahay bal eega oo eega ayaa heesku heestaasa ka tahay oo eega u fiirsanaya. Arrintaas beeshaani ay ku soo hogaamin jirtay gobollada Soomaaliya gaar ahaan gobolka Baraandir waxay ku gaareen in iyagu ay noqdeen hoggaankii ugu horreeyey ee dhowr hay-adood ee dowladdii berigaas xilligii daakhiliyeed ha ahaato waxaan u soo qaadanayaa si gaara habeenkii lala wareegayay calanka oo Talyaaniga lagala wareegayay calanka shan hay-adood oo calanka la wareegtay habeenkaas shan nin oo sheekhaan loo bogaa ayaa la wareegay dowladda. Nin kale oo Soomaaliya waxaa ka jira Aadan Cadde oo u sharaxnaa kursiga madaxweynaha. Barkee dowladda markii calanka lala wareegay ayaa dib dowladdii oo dhammaystiran loo dhisay. Habeenkaas kale guurka oo dowladda aynan isnayn oo saacadaha dambe la dhisi doono dowladda Soomaaliya wixii ay Talyaani kala wareegtay beeshana la wareegtay waxayna ku gaareen aqoonta metal buugi ama garsoorki waddanka ama nidaamkii sharci ee waddanka lagu hogaaminayay biri maqaali abu kargacmi ayaa la wareegay. Maanta in laga tago sheekaal goob kumana gobolka Baraandir la yiraahdo oo xuquuqdii gobolka Baraandir laga qadiyo amba aan lagu darin, horta waxaan leeyahay taariikhda ayaan been laga sheegin. Stop! Dadka beenta sheega gobolka Baraandir loo bogo waxay ku leeyihiin goob ninkii la shaadinayo oo goob kula ha yimaado. Waxaan sheegayaa markii la yiraahdo runta laga hadlo gobolka Baraandir ceelka ceelgaab la yiraahdo ninkii qolay oo iska lahaa nin shiiqaala oo loobigu ahaa katag ceelka caliyaal balcad ku yaalo waxaa qoday loobiga shiiqaal waayo loobigu waayo gubernatoriyaasha ugu horreeya ee haatan laydiin sheegay ninka ugu horreeya ee leedankii gubernatoora ka noqday gobolka Baraandir Xasan Nuur Cilmi u ahaa Balfiir Jamaal Jibiye gubernatoor oo shiiqaal u ahaa waxaa la yiri Fiir laba Jamaal midna waa jihaada midna jidadka u baxshaa anaa leedahay laba Jamaal midna waa jihaada oo waa Jamaal Cabdinaasir wuxuu xoreena Falastiin uu xoreena Carab uu xoreena midna wuxuu jabshaha la yiri jidadkoo baxshaa war aniga waa Jamaal Jibiye aniga waa injineer Xasan Sahal Xasan iyo Qadiijo Cabdi Aadan Qadiijo Kuweyd oo labadaba ka mid ah siyaasiyiinta beesha shiiqaalo bigay ayaa dhankooda waxa ay soo dhaweeyeen arrinta ku aadan maqaamka Muqdisho oo madaxweynaha hore oo ugu dhawaaqay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa inay kumbirin doonto. Marka waxa weeye wixii ay sameyn waayeen gobolka Baraandir raggii u dhashay oo madaxweynayaashii horeete ayaa waxaa sameeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha maanta dowladda federaalka ah. Aad baan ugu mahadcelinahayaa, waana soo dhaweynahayaa golaha baarlamaanka oo ansixiyey, sidoo kaleeta ayaan soo dhaweynahayaa
aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir waa madaxii ummadda Soomaaliyeed, dadka ku noolna 4 milyan oo qof ay gaarayaan. Marka in la yiraaho xuquuq ma leh, halkaas ayay taagnayd ilaa iyo 2000 intii maamulku ka jiray halka kale. Marka ragga sameeyey aad iyo aad baan u soo dhaweynhayaa, salaan gaara baan u farhayaa, halkaan uga gudbinaya. Waxa weeye marka cidda tan beesha loo bogay oo beesha Shiikhaaleed oo loo bogay, taariikhda waa wax la ogyahay, taariikhdana hanjal lama saari karo. Soomaalidu waxay tidhaahaa lug hore lug dambe hadday horumarto way jabtaa. Meeshaan waxaa maanta isugu yimid beesha Shiikhaal loo bogay, magac laga maskiin maahan, magac laga maskiin maahan, dad xadaarad leh oo diinta laga soo uskumay oo maaragtay safiiradii u horreeyaan lahayn, dhakhaatiirtii u horreysaan lahayn. Laakiin waxaan maqli jiray haddii lagu sheegana waa laysi sheelaa, haddii lagu sheegana waa laysi sheelaa. Waa bilcagi saas waay. Maanta waxaanu u nimid 60 sano maadaama nala ilaaway calankii iyo wixii hadda laga sheekeynayay daaqiliyadii waad maqasheen. Xamaroo isku ah. Horta waxaan kow u mahad celinayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxiisa kor, maskaxdiisa ka soo maaxatay masabka amase matalaada gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa xaqirnaa, dheeftana asagaa laga cunaaya, dhimashadana asagaa lahaa. Habeen uu noogu riyooday, Ilaahay maarata jannaa ugu bedelo. Anu intaasaan leh madaxweyne, kuwii u dhashaa keeni waaye, laakiin kulli shay biismu nasiib. Maanta ismku wuxuu ugu baxay Farmaajo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa baarlamaanka sharafta leh, anu kala harin wiilal iyo gabdho. Inta ka hartayna dhib ma leh, waxaan u arkaa tayadana ana iskala taadana kulali. Laakiin 142 cimrigooda Allah raajiyo, ceebtoodana Allah asturo. Waxaan kaloo sheegayaa, waxaan daba joogaa sheekadii ahayd haddii lagu sheego waa laysi sheelaa. Daakhliyadii 54 qof aan garanayn male. Qaadigii ugu horreeyay Birima qaadi adeerkay ahaa aniga iyo Barsoone, anigu waa adeerkay. Xalaal iyo xaaraasa aan u kala xarimaayo, cid walba waa joogta xamar. Haye safiiradii ugu horreeyay annagay ahaayeen, duqi magaalada u horreeyay Xasan Nuur Cilmi buu ahaa, duqi ku xigay mataankiisii ah, kii saddexaad Shamaal Jabiyo ahaa, magaaladan oo isku rarana ninkii istaraadooyinka amase maanta wadooyinka lagu socda u sameeyey jidadka magaalada Shamaal Jabiyo ahaa, adeerkay ah. Ilaahay baa idinku dhaarshay calanka kii surna hadduu adeerkaya liqliqato. Biri maqaalina uu ahaa xukunka iyo buugta ninka kala wareega Talyaaniga oo ka nasiib ka dhasaan isaas maratay salaanta sulubta loo saaray macal janankeenni walaalayaal, xaqayagii ma tuugsanayna mase xaqaa u leenna? Xaqaa u leenna. Dr. Cabdiweli Keyton oo ka mid ah aqoonyahannada sidoo kale goobta ku sugnaa ayaa dhankiisa waxa uu beesha kula dardaarmay in midnimada iyo wadajirka la xoojiyo. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay dadka meesha jooga, qiimaha ay leeyihiin, tirada ay leeyihiin, tayada ay leeyihiin, inaan marka maanta ka faa'iidaysano la ciil beero si fiican loo ciil beero codsiga iga tahay. Intaas ka bacdi waxaan salaamaa dhammaan dadka meesha isugu imaaday oo ugu horreeyaan culimaadiinka oo ay ku xigaan haweenka, dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada. Dhammaan waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, meeshaan war badan kama furneen. Aad aan ugu mahad celinaa dadkii meesha ka hadlo qiimaha badnaay. Si qaasa waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo lamaane Qadiija Kuweyt, xaqiiqatan isma aqoon, laakiin maanta inay hero taan waado qof geesiya oo kartile. Cawil Galaambe oo ka mid ah mas-uuliyiinta goobjoogka ahaa munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen beesha Shiikhaal loo bogay
ayaa dhankiisa hadalka qaatay wuxuuna ka hadlay in xilligan gobolka Banaadir oo helmatalaad ay tahay arrin lagu farxo. Intaas kadib waxaan soo dhaweynaa hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo muhandiska oo uu ahaa maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu ahaa in la xuso gobolka Banaadir oo ummadda Soomaaliya hooyo u ah oo ummadda Soomaaliya guri u ah oo taariikhdan Soomaaliya meesha ay ku caddahay ama muraayadeedii ahayd inuu maanta uu xuso oo liyaado aqalka sare ha laga middigo oo ha lagu matoogo baarlamaanka Soomaaliya aad iyo aad aan usoo dhaweynayna. Intii kala shaqaysay sida ra-iisul wasaaraha labada aqal oo baarlamaanka waxaan leenahay aad iyo aad idinkuna u mahadsantihiin. Waxaad hirgeliseen maseer Soomaali maseerka Soomaaliya hirgeliseen, waxaa hirgeliseen xoosigii madaxweynaha, waxaa hirgeliseen ummadda Soomaaliya oo dhan muraayadeedii inay ka dhex muuqato maseerka. Marka aad aad mahadsantihiin intika soo shaqeysay inta aqbashaba. Ugu dambeyn, beesha Shiiqa Luubege ayaa waxa ay soo saartay war saxaafadeed ay ku midaysan yihiin, waxaana warbaahinta u akhriyay Nabadoon Maxamed Xasan Boore. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. War murtiyeed ay soo saartay beesha Shiiqa Luubege maanta ay taariikhdu tahay 29 bishii 6 2020, waxaa kulan isugu yimid waxgaradka aqoon-yahannada haweenka iyo dhallinyarada beesha Shiiqa Luubege ujeeddo taageerida madalaad siinta dadka gobolka Banaadir ee 13 kuxuban aqalka sare ku yeelan doonaan. Dabaaldega maalmaha xurriyadda waxaan ku jirnaa toddobaadka xurriyadda 26 Juun, xurnimadii gobollada waqooyi iyo 1 Luulyo, xurnimadii gobollada Koonfureed iyo Israaciil labada gobol. Waxaan hambalyada farxadda maalmahaas la qaybsanaynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Bogaadin, waxaan halkan ka bogaadinaynaa uguna mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo jeedintiisii geesinimada lahayd oo ay ku dhiiran waayeen madaxweynayaashii kale ee asiga ka horreeyey oo ku darsigii 13 kursi matalaadda ay dadka gobolka Banaadir ku yeelanayaan aqalka sare iyo maqaamkii gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan uga mahadcelinayaa dadaalkiisii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo meelmarintii baarlamaanka Soomaaliya oo ugu horreeyo guddoomiyaha Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale xildhibaanada gobolka xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed ee sida dhiirranaanta leh cod aqlibeed ah ku meelmariyey, waxaana leenahay taariikhda baaldahaba ayaad ka gasheen ee laydinku xusuusan doono. Wax yar taariikhda beesha Shiiqaal ee deegaanada Xamar haddaan wax yar ka soo qaadanno, waxaa taariikhda nool ee weli raadkeedu qoyan yahay ka mid ah ceelka lagu magacaabo ceelgaabta ee ku yaallo Xamar Weyne ilaa koonfurta Xamar, deegaanada Kax Shiiqaal iyo Jasiira ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale 17 dambo ee gobolka Banaadir oo beeshu maceeta si baaxad weyn u degan tahay tiro iyo taya ahaanba, kuna dhex leedahay ganacsiga iyo ugu waaweyn ganacsiyada ugu waaweyn ahna canshuur bixiyaasha koowaad ama labaad ee gobolka Banaadir. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir soo maray madaxdii xilalka sare ka soo qabatay waxaa ka mid ah maayarkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo noqda maayarka caasimadda Muqdisho wuxuu ahaa Maxamed Sheekh Jamaal Cabdullaahi Jamaal Jibiye 1956-1960. Wuxuu u dhashay Shiiqaal Gandirshe. Sidoo kale gobernatoriyaashii kale ugu horreeyey ee Soomaali ah ee noqda gobernatore gobolka Banaadir laysku dhihi jiray ee hadda kale ah saddexda gobol labada Shabeelle iyo Banaadir wuxuu ahaa Dr. Xasan Nuur Cilmi oo Shiiqaal Luubege ah. Sidoo kale gobernatorihii saddexaad waxaa soo qabtay Xuseen Nuur Cilmi oo isna Shiiqaal Luubege ahaa. Gunaaned, annagoo ku hadlayna afka waxgaradka aqoon-yahannada dhallinyarada iyo haweenka beesha Shiiqaal Luubege, waxaan u direynaa codsi madaxweynaha sare
madaxweynaha sare ee dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo raisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar maxamed maxamuud maxamed cumar finish si cadaalad ku jirto loogu qaybiyo dadka deegaanka ee degan gobolka banaadir ee beeshuna xubnaheedii ku matali lahaa la caddeeyo. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.